markii horeysa ka baxay waxaan bartay faculka ee Global Studies and International Relations waxaan ardaydii ka qalinjabisay 2013kii ardaydii lagu bilaabay marka maasha Allah faculkaas waa facul aad u wanaagsan siyaasada ma qayb badan baan ka baranay waxaan doonayaa inaan weydiiyo professorka saameynta leadershipka ay ku leeyihiin advisors-ka ku wareegsan saameyn intee leeg ayay ku leeyihiin qofka leadership-ka ah amase marka laga hadlayo decision making-ka go'aan intee leeg waxaan jeeyay saameyn intee leeg bay ku leeyihiin advisors-ka ku wareegsan kaligiisa ma qaadan karaa hal go'aan mise wuxuu qaadan karaa advisors-kaas ka caawin karaa magacaygu waa Raxmaan Cabdiraxmaan magacaygu waxa weeye Marwad Kiisaadan oo ka mid ah ardayda sanadkan qalinjabinaysa kulliyadda International Relations-ka su'aashu waxay tahay badanka waxaad ka warantay ku dhawaajisay dalalaha dalka ka jira oo halkan caalamka yara marisay miyey jirtaa adiga oo adeegsanaya aqoontaada professor ahaan iyo ururkaagaba hal issue oo aad isleedahay xalkeeda wadaboli kartaayo implementation-keeda si fiican ay lagu soo geystaan arrinta kale waxa weeye manifestada ururkaaga hagaa lagu hagaagaya manifestada ururka qofka hoggaanka haya wadan dadka la taliya intay saameyn ku leeyihiin waa su'aasha qaybteeda hore qaybta labaadna waxay weeye qofka hoggaanka haya talo kalidii ma iska qaadan karaa waa labadaas intaanan u soo noqon walaashay su'aalaheeda qofka wadan leader u ahee haddaanu lahayn dad la dooda deegad la dooda maaha dad sacabka u tumaa no la dooda haddaan waqti haysano waan furi lahaa arrintaas leadershipku tiimku waa inuu noqdo maaha tiim lasoo kaxaysto hay de maaha dee waa wixii nabaabiye waxaas haddaynu nahay dad soomaalidii jamhuuriyad waxaynu nahay hay waa wixii nabaabiye in qofka liidarka la ixtiraamo oo la siiyo xaqiisa iyo ixtiraamka qofkaasu rag iyo dumar uu leeyahay waa ilbaxnimada ay ka mid tahay laakiin qofka liidarkii tiimka aad dhisaysaa waa inay noqdaan rag iyo dumar ya kula doodi kara waa inay kula doodaan oo marka lasoo fadhiistay arrin laga hadlayo topigu wuxuu doono ha noqdee ay doodu furan tahay free discussion waa inay noqoto iyadoo lays ixtiraamay marka dee hadduu qof qardajeex iska gala dee qofka jermanka inuu dee jaamac ama faadumo wad qardajeexda soo noqo come back to the topic laakiin in principle waa inay noqoto golaha wasaaradu teenna ka soo qaad muuse madaxweynaha iyo wasaaradiisu waa inay noqoto meel lagu doodo oo doodaasu ay tahay mid mubaaxa oo xor ah oo bannaan marka tala la gaaro deetana deeta waa la wada joogaa taladii laakiin inta la budlinayo kelmaddaa waa taqaanaan intiina beeraleydii waad garanaysa marka la budlinayo inta la budlinayo ra'yigu waa inuu yahay mid xora oo dadka aad soo magacowday dowladda kugula jiraana ay yihiin qof walba qof integrity leh wax garan kara dood ka qaybgeli kara marka halkaa waxaa ku hadhaysa ree hebelna wasiir ha la siiyo halkaasay ku hadhaysa soomaali ree hebel haddii la leeyahay waa inay keenaan qof doodaa kasoo qaybgeli karay kolka qofka hoggaankiihii waa inuu isagu kalsooni amba iyadu kalsooni isku qabto in dadkaa aad magacowday dowladdaada ku jira ay kula doodi karaan waanad ka soomtay marka hadday kuu keenaan ra'yi ka wanaagsan oo kalkaa ka soo baxana kaaga ka wanaagsanna aad leedahay deeqsinimada iyo caqliga aad ku raacdo taas this is good idea we go iyo inaad dee leedahay dood aad keeni karto waxaan ka weyn laakiin taasu way bannaan tahay marka dadka hoggaanka hayaa iyo dadka la taliya waa inay ku heshiiyaan meeshanu inay tahay ya meel dood xalaali oo dhabihi oo freehi ay ka socoto haddii kale ma jirto taasi waa kow qofka liidarkiihii ma qaadan karaa kelidii ma qaadan karaa talo haa iyo maya haayo dee marka dambe adaa talo lagaa sugayaate ilan waxa lagu doortay waa taa wey inaad madaxweyne waddan ka noqoto amba ra-iisul wasaaraad ka noqoto de waa inaad keento waa lagaa sugayaa laakiin waa maya oo maaha uun aniga taladaydii maaha waxa weeye waxaan soo miirtay filtering waan soo miirtay doodiina dhex martay aniga iyo dowladdeeda waan isku darnay waan miirnay kelmadda miirida waad garanaysaa intiina chemistry-ga baratay filtering waad garanaysaa waan soo miirnay marka sidaanay nala tahay sidaa dhamaad
marka dhan waa tala adigu aad wado oo de umadii u jeedinays laakiin waxa ka dambeeya intelligence iyo doodi dadkii aad ku wada jirteen dawladda ayaa ka dambeysa laakiin waxa laga yaabaa inay walaal jirto marmar emergency ya waxaan la filaynay uu dhaco oo waqtiba aan loo hayn in dood la galo ya emergency marka hadda qofka madaxdii marka hadda waa inaad isticmaasho intelligence kaad oo tidhaahdo ku meel gaar ba ha noqotee inaad tala goyso ya aad unilateral tala goyso laakiin those are emergency conditions waa waqti aan loo hayn in dood loo fadhiisto oo inagu dhacdo ay dhacdo halkaa su-aasha aan kaga hadlo wanaagsan walaashay laba su-aalood ayay keentay muxuu yahay topiga amba issuga halbowlaha oo ah hilaac soo maasa su-aasha walaal ha ha de ha waxay that's right de waxa weeye maxay yihiin su-aalaha ugu waaweyn ambata ugu weyn ee waddanka hortaalla and then hilaac siduu taa wax uga qaban karaa wey su-aashu annaga lix qodob maaha labaatan maatanna waan qaban tanna waan qaban tanna waan qaban tanna waan qaban tan qof walba de reer walba iyo meel walba carabka aad u laadaada sade and when you get into the place you don't do anything annaga waa lix qodob walaal lixda qodobna way kala waaweyn yihiin qodobka ugu weyni lixdaa qodob ee priority-ga noo ay campaign lagu gelayo manifestadana ku qoran waan kuu sheegay halkaad ka heli doonta manifestadee waxa weeye wadajirka iyo nabadgelyada somaliland wadajirka ummadda iyo nabadgelyada somaliland haddaanay wada jirin oo neefteenna iyo qalbigeenna iyo maskaxdeennu aanay is-ogolayn hala doodo hala doodo doodo waa xalaal laakiin caqiidada hoose kelmadda waad garanaysaa waa diinta islaamiga ay ku jirta alcaqiida xagga hoose inay neefteenna iyo qalbigeenna iyo maskaxdeennu is-ogoshahay marka ujeeddadu maxay tahay aynu wada leenahay waddanka aynu wada leenahay soada maad garan waa wixii anigiyo doctor cali khaliif aanu la wareegayna waddanka waddan la wada leeyahay waddan la wada leeyahay dadka qaarkii reer somaliland xajiin bay ku abuurtay bar maxay u jeedaantay ninkaa samaroon iyo ninkaa dhulbaanta kolo maxay u jeedaantay waxaan u jeednay waxay ahayd inaanay dhicin wax dhacay imaka waxa laascanood ka dhacay iyaguna ku burbureen inakuna aynu ku laxaad beelnay dhaqaaleheena iyo wax walba inaanay dhicin ayaa ku dhegaysanaya ee ahayd nabadgelyada amba hargeysa gudaheega ha noqoto amba sayla ha noqoto amba berbera ha noqoto amba balidhiig ha noqoto iyo laascanood iyo ceerigaabo iyo berbera iyo sheekh meeshay doonta ha noqotee nabadgelyo la-aanteed ma socon kara ummadina ma socon karayso waxay la degi laadahay soomaaliya dee taa wey nabadgelyo la-aan anuu anigii joog kharashka ugu weynee ku baxayay intaan meesha joogay anigay ku baxay campaign-kaygii ku baxay wuxuu ahaa samatar sida loo ilaalinayo kolkaa baabuur ya ayaa la soo iibiyey ah ku aanay mid maxaan ku dhahay qaraxu aan wax yeeli karin oo biro de waa biro hoostana waa biro albaabadu waa biro ya ayaa la soo iibiyey $180,000 oo dollar la soo siiyey markaan baxayo baabuurna way iga dambeeya askaran soo karaysan oo private soo karaysa qaarna way iga horeeyaan qaarna xagga dambe baabuurka iga fadhiyaan 8-9 qof wixii yaraanu haysanaba intaasa cuntay argeysana dee waa dee meeshaad doonto marayso dee halkaad marayso iyo berbere iyo meeshaad doonto aad marayso halkaasunbaa dee dhibaatadu taasi hadday soo durugtana waa khasaare wadajir iyo nabadgeli walaal ya waddan la wada leeyahay iyo oo nabadgelyo lagu wada leeyahay khasab maaha nabadgelyo lagu wada leeyahay that's the beginning and the most important for any country maraykan ha noqotee haddii kale waa lagu kala guuraya de waa la soconay taa waxaa noogu xiga just to put this clearly anaga afar issue oo kale sorry shan issue oo kale kow ku fogaan maayo waxa weeye arrinta ku saabsan dhaqaale dhis anu markaan guri yar baan meeshan ka iibsaday hudheelkan jees dabadiisa
subaxii baan marmar hore u soo kacaa misan kabaa iska gasho waa iska yarlog lugeeya dadku soo kaca kacayaan lixda lixdiyo barka meelahaas amba dee magaaladii oo buuxdo dadkii socdaan baad dhex socotaaad eegaysaa baabuur amba lugad ku socoto faqriga soomaaliyaan yaalla ya iyadoo caasimadii weliba tahay oo waxoogaaga waxoogaa subaga yaree yaalla halkan baa intiisa badan lagu cunaa xarunta caasimada faqriga yaalla soomaalilan caasimada yaalla anwan cawdu bilaystaa maalin walba let me just give you an example of this anugu waxaan tegay dhowr gooraan tegay ninkii geeyana waka halkan fadhiya soodamaadka abjakuur dadka horseedada u ah ilaa meel la yidhaaho state house oo magaaladan hargeysa state house I don't know how many of you dhex maray dee oo la fadhiistay dadka oo shaah la cabay ya saacado badan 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 oo ku wareegay meesha I don't know how many of you the largest slum in Somaliland statistics waan soo waan hayaa 7,000 oo qoys ayaa ku nool state house-ka haddaad tidaahdo qoyskii odaygii iyo islaantii iyo saddex caruura waa weliba intaas way yartahay qaar baa 5-6-7 caruura laakiin average-ka soo qaad odaygii iyo islaantii iyo saddex caruura soo 5 ma 5-taad 7,000 ku darbi waa 35,000 oo qof ayaa halkaa degan waa magaalo dhan haddaad dhex martana bismi illaahi raxmaan raxiim dee waad inuun haddaad damqanayso inuun haddaad damqanayso ya waad arkaysaa somaliland say tahay waad arkaysaa suuqa hargeysa ad arkaysaa dadka kabahooda u fiirso dharkay gashan yihiin markay waddada socdaan u fiirso ya u fiirso jirkooga u fiirso saddex muuroodba qofka lagu gartaa inuu caafimaad qabuu nool yahay iyo in kale saddex mid waxa weeye da-da qofka age midna waxa weeye dhararka qofka height ta saddexaadna waxa weeye qofka miisaankiisa weight saddexdaasu hadday isla socdaan waa la yaqaanaa qofka 25 jirka the average dhararkiisu wuxuu yahay miisaankiisu wuxuu yahay maxaan ku rahayay siduu yahay noloshiisa dhararka miisaanka iyo da-da markaad dadkeenna eegto lafayarna wada socsocda lafayar ma wada socsocdo lugahooga eeg waxaad moodaa kabriid ya eeg dee lugahooga socda waxaad arkaysaa nutrition inaanay waxba cunin naf leh for years and years and years inaanay waxba cunin intiina halkan furnina daaman ku buuxaan this is a different class baa tihin idinku cid hadal haysa soo sheega doorasa lagu jira waa marka iyagii inaan noqono madaxweyne inaan sii fadhiyaan rabaa whatever ya ayaa hadal haya dadkaas yaa state house-ka hadal haya waxay ku nool yihiin soo economic issues unemployment dadka da-diinaa dhallinyarada 5% dadka somaliland ku nool da-dooda 30 jir bay ka yartay it's people like you unemployment rate-ka somaliland waxa weeye 73% ilaa 75% waa dhallinyarada dadka aan shaqayn amba jaamicadda ka soo baxaan amba high school ka soo baxaan iyo dadkii waaweynaa oo hore u dhimanayaa they die early life expectancy in somaliland is less than 55 years hore u dhintaan suuqa marde qof dad waaweyn aniga dadkii ila daad ahaa way dhammaadeen xoogaaba meelaha socsocdo they die early nobody cares about them cid ilaalinaysa waa caruurtooda inay ku dul noolaadaan adduunyada kale social security iyo dhul baa loo sameeyaa caafimaadko job creation economic problems waa number 2 ta saddexaad dadajiye waxa weeye arrintii ku saabsanayd caafimaadka laba statistics uman din dib ilaan jaamacad baad joogtaan hadda jaamacadduna waa inay had iyo jeer isha ku haysay statistics haddii kale waxay noqon doontaa sheekada suuqa iska socota dee anna waan aqaanaa everybody is a professor then soo maadgan maxay yihiin statistics-ka kaa nixinaya markay timaado arrinta caafimaadka laba amurood baad ku garanaysaa intaad wax kaleba u gelin dhakhtarada aana tegin aanad arag dadku se yihiin midi waxa weeye this clean water somaliland dadka ku nool 4 million iyo googo ah ku nool somaliland hadday ugu badato waxaa laga yaabaa 32-33 inay biyo nadiifa cabbaan
مالين كست دوري اللي حدا ككلاء وحي عبان بيوصخ